والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalaha dhammaan aad ayaa idin salaameynaa. waxaan idinku soo dhaweynaynaa mu'tamarkeenii afaraad ee munadamatu al-ixsaan lilricaaya al-ijtimaaciya ay soo diyaarisay. munadamatu al-ixsaan waa munadamo u taagan khayrka inay ummadda u gudbiso, furuuc badanna ay leedahay. waxaa u sarreeya madaxa sare ilaahay ha xifdiye fadiilata sheekh maxamed cabdi umal, chairmanka u sarreeya uu yahay. idaarada weyn culamo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jiro ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiqaadir Boobe xafidahullah, Sheekh Maxamuud Shibli xafidahullah, Dr. Jacali Usaama, Dr. Aadam, Sheekh Maxamuud Markooni iyo culamo kale oo badan oo Soomaaliyeed. waxaa mudiiru tanfiid noo ah walaalkan Cabdilxaliim Sheekh Yusuf oo hadda howlwadeenkeeda noo hayo. waxaa la aasaasay faracan dumarka bishii 2017. hadafkii loo aasaasayna wuxuu ahaa inay gabdhaha walaalahooda muslimaadka ay khayrka gaarsiiyaanna meel ay kaga maarmaan shu'uuntooda diiniga ah inay rag la hoos tagaan. alxamdulilah, waxaan isleenahay muddada gaaban uu jiro tiimka inteedii badnayd hadda waan ku guulaysanay ahdaaftii iyo aqraadii aan u soconnay. wax yaroo tatimaa ayaa naga dhiman. intaana insha allah waxaan rajaynaynaa caawintiinna iyo garab istaaggiinna iyo dadaalka badan eed ku bixinaysaan inaad gabdhihiinna soo saartaan, inaan hiigsiga iyo aan gaari doono meesha aan u soconno. saan idiin sheegay, maanta mu'tamarka noo furmay waa mu'tamarkii afaraad ay soo diyaariyeen faraca dumarka ee munadamatu al-ixsaan lilricaaya al-ijtimaaciya. maanta waxaa marti sharaf noogu ah mu'tamarkan oo uu kaga duwan yahay mu'tamaradii hore. dumar awal hore waxay ahaayeen mu'tamaradeenii hore isku dhaf rag iyo dumar inay isla jeediyaan. kii u dambeeyeyna ay nagala soo qayb gashay sidaad wada xasuusataan walaasheen caaisha quraysh calayha raxmatullah. walaasheen u duceeye ilaah u naxariista qabrigana allah u waasiciyo. runtii waxay ahayd qof weyn oo garabkeenna ka baxay, dacwadana majaal weyn uga taagnayd, muddana aan hiigsanayna inay meelo badan nala gaadho. laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala tuu qoray likulli ajalin kitaab ayaa imaatay. ilaah u raxmado. maanta marka sidaan u soconnay hiigsigeennii ugu soconnay, maanta sad aragtaanba duyuufu sharafkeenna iyo gabdhaha wax jeedin doono, dadka wax jeedin doono kulli waxay ahaan doonaan dumar. gabdhaheena walaalaha ah oo meelo kala duwan nooga imaaday. waxaa marti sharaf noo ah walaasheen addaaciya xawaa aadam shiil oo intiina badan aad ku taqaanaan dhaqdhaqaaqa dacawiga, xubin firfircoon oo dacwada ka muuqdana ah. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dacwadeeda inuu maqbuul ka yeelo. magaalada gaarisna ka soo kici timaday, haddana noo ah marti sharaf. waxaa kaloo marti sharafta maanta noogu cadcad ku jirto الدكتورة بروفيسورة عائشة محمد oo ayadana maamooyinka horena kamid ah dacwadana door badan ka soo qaadatay. runtii CV-geeda markii naloo soo gudbiyeen wax meeshan lagu soo koobi kara ahayn. ilaah xifdiyo. ayada hadda muqiim waxay nagula tahay magaalada Nairobi. waxaa kaloo marti sharafkeena u cadcad kamid ah Dr. Zahra Xaaji Maxamed oo uga barateen inta badan wacyigelinta baraha bulshada ay ka wado. runtii door badan oo adagna ka qaadanayso dhallinyaranimadeeda iyo hadda waxay hiigsanayso iyo inta ay hadda wadana in aad loogu farxa ay tahay oo leenahay hore u soco. waxaa farxad weyn noo ah marka Dr. Zahra inay soo ajiibtay oo magaalada Muqdisho ka soo kici tintay darteena ay u imaatay mu'tamarkan. aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad bayna ugu mahadsan tahay ajiibidaas dalka dheer ee nooga imaatay. intaa kadib waxaan guda geli doonaa barnaamijkeennii. waxaa kaleeto marti sharaf noo ah gabdhaha dacwada ee ixsaan sad uga barateen ustaada Naciima, ustaada Maryam iyo ustaada Zahra Sheekh Yusuf. waa kacdaniya marka insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeennii. waxaan ku furfuranaynaa aayaat min adikr alxakiim ay noo soo jeedin doonto walaashan Safiya Sheekh Bashiir.
marka ayadan ku soo dhaweynayna mikrofoonka ilaaha barakeeyo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين صدق الله العظيم